سلطان مولد علي سبيسو او كميدا سلادين تواوين الرئيس سوماليلان ايا مركيوغو الرئيسي كاها اللي هانتيدا دولة ديلا ديوان جلينيو وحانو سرد ويا هانتيدا سيسوغو حكومة دا سومالان اوغو باقي عيد كستو شرعي دراكو قادتي هانتيدا دولة دين لغا سوعليو ان بريها الدنبي حوغا عدالة دا صويف تيميسا الوحا المغلي درها سيركا ولها قودو يرع على علي وعلي وسيركا وسير على علينا حنتيدا قرنكا شعبك الصومالي المانت محافظ معارض منا ما كلا لها نو اللي بوح السوق يا حنتيدا قرنكا اللي سوعلي صوبت كستان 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 اللي حنتيدا قرنكا اللي سوعلي مع التمدح حويناها لفت ايضا اللي يدي بيقيس على قصة مهي واي وطا كفوضا كان عدد طبالي سنة ودن بي وسير هذا عدد ميل كهدش قمارا قردي سكوراها كي عيني قم بيو هلا حسابيو حنتيدا قرنكا دتك هلو سوعلي دتك عدالة بعد عدالة عدالت بس صوص أي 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 صيفتين تي تدخل ويد أكتهن لحظة قبل الصومال لان واحد يسكون راعي واحد ترى إن هتيد غرك كعنت اللي جسوا عليهم دحوين وقامد وكغاتي قاد بدت كل صور دوية أنا نواكون راع صنع مركا واحد لي تالف تيدا يا الله على الشلاعني هتيد غرك كعنت اللي جسوا عليهم دتك واحد ودلي وقرني مدوي واحد نشاف كوكا تدتك ما وطلع هذا مض مض ذاك ما دحيسه مركا هتيد غرك تدور السنة ودم بي si fuuq qala sharci ka gabaxaysay gacanta qaraga marka waxaan leeyahay siirku wuxuu wixii madaxweena saxayay taa waxaan leeyahay war wumcada xutta madaxweynaha lafteeda dibweegis lagu sameeyay ta kalena iyada hadalkeedaba daad degdeg uga soo ururiya sharcigana nina sharci kama sareeyo ninkana sharciga ka sareynaya dad raxmad jir maayaan taana taas ka gabaxaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dad badan ba intii dowladani jirtay dacwasho muujinaya haday tahay beelo iyo dad kale siyaasiyiin oo la sida wax loo wadaa ama sida wax loo dhisay saluugii arrintaas aad u aragtay wallahi horta adduunyadu kama dhamaato baahi kama dhamaato waxa weeyaan weligeed way jiraysaa cabashada iyo tabashadu way jirayaan laakiin waxa weeyaan lafna sida u jabto uma kabanto toddobada sano u dambeysay inuu ku jiray sida maanta waxa walaba aad u yar kala durugsan baa leeyahay dadku waxa dadku iska yimaadaan xil dowladdan xil laga wada heli maayo oo beelo dhan wax laga yaabaa maal iyo codba kaga bixin aanay xilba ka hayn xil kale shaqsi baa hela dadka laakiin waxa deeqa waa cadaalad ma dadku cadaalad bay u baahan yihiin ninka shaqo tagaya naagtiisu shaqo tagaya dadka kale waxba ka siin maayo laakiin nagu waxaynu ka rabnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inuu dadka cadaalad ku hogaamiyo cadaalad darrida ummadda ragaadisay meesha ka saaro dadka u calaacalaya shaqo in haddaan reer hebel lahay waana lagu yiri ama reeficista hadana waana lagu yiriyna waxaan leeyahay waa iska riyoonaysa ana adeer tii horeba la isku haystaa sadbursiintii hore baaba la isku haystaa boobkeedan leeyahay la soo celiyo marka hanti qaraninowna haw calaacalin qaran baa shaqo ka waaya laakiin cadaaladda aan ku dhimanaa leeyahay dhanka kale suldaanku wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diritu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolkaasi sool suldaan moolid cali sabeyse oo ka hadlaya ayaa yidhi xaaladda waxaan horta maanta halkan ka diraya baaq nabadeed oo culus oonu dirayo walaalaha isku dilaya gobolka sool labada raase walaalaha ah waxaa la warilmaaday rayaal ilaahay baan idinku dhaarinay dagaalka joojiya waxaa la yidhi dagaal ku degdegan ku soo kayana haba ku darin dagaalkaasi muddo badan buu soo noqnoqday waxa weeyaan meesha xaqiiqa la-aan baa taalla tolkuna ma kala adkaado waxaa ilaahay qur-aankiisiina u sheegay maalinta qiyaamaha faylka xisaabta u horreysa la furi doonaa waxa weeyaan waa dhiigga markaad gacan ku dhiiglana tahay xisaabtuna halkaa taagan tahay hadhow kaama saarayso sida ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay tolkay baanu aarayey iyo qabiil baan magac ugu doonayey iyo reer hebel baan sharaf uga raadinayey aakhira kaa shaqayn mayso maalinta yoomal qiyaamaha nin walowba saddex usul baa lagu dhigayaa adigay gaar kugu noqon doontaa reer hebel aakhira kuu raaci maayaan warilbaada rayaal dad tolaa tihiin in badan baa halkaa isku disheeno dagaalkaasi soo noqnoqday daraad waxaa la sheegaya fool xumad ugu weyneed inay dhacday dhaawacii waxaa la leeyahay dhowr iyo lixdan buu kor u dhaaf hargeysaa la keenay burcaa la geeyey laascaanood buu yaalla garoo waa la geeyey waxla waxaa isku disheeno saaka ummadda reer somaliland u sheegi kartaana ma jiro waayo darinteeda leeg xukuumadda somaliland iyo beelaha waxaan leeyahay madax dhaqabeedka iyo salaadiinta iyo culimaahudiinta iyo madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay dadkaa walaalaha ah isdilay ha loo gurmado hala kala gaaro ninkaa dagaalkaa ku dhintaa dadka qaar baaa ilaahay ha u naxariiso ilaahay idinma naxariista nin dagaal sokeeye ku dhintay aakhiri adduyatoona waxba kuma laha aakhirana cadaab baa u diyaara ama maqla ama ha maqlina
kuwa hore ugu dhintay dagaal sokeeye waa ahlu naarin, kuwa maanta ku dhimanayaana waa ahlu naarin, kuwa dambe diyaar u ah inay ahlu naarin bay noqonayaan. Ilaahay baa quraankiisa inoogu sheegay war dagaal waxay dagaal ku degdeg ku sokeeyeen haba ku darin. Marka dad islaama ku dhagarowdo ilaahay dad islaamana quraankiisa ilaahay inoogu sheegay waa lagu dheeraaday. Marka waxaan idin leeyahay real dagaalka joojiya Isman Ahmed Isman Star TV Hargeysa.